kusoo laabatay nalkayga mar labaad. Maanta welcome back back ma jirto. Anyway, waxaa la yiri shucaab waxaan u baahanahay gabdhahaas si aan u dhisi lahaa. I think qaali Abuukar inay gabdhaha u maleynayso. Qaali walaashay waa ku mahadsantay su'aashaas su'aal aad u muhiim ah. Gabdhaha sida loo dhiso haddaba videogan. Waa su'aashaada jawaabteeda. La daawo. Laakiin su'aal. Ay loomin subscribe-maas maysid si aad la su'aashid videoyada dambe. Waxaa ila subscribe ku wuxuu ku fududaynayaa in aad la su'aashid videoyada dambe. Usan video ku dhaafin. Haddaba, barnaanka subscribe-kaas ka taal. Waxaan ku bilaabay birta tan oo ah overhead brace dadka qaar military brace la dhahaa laakiin aniga magacadeeda muhiim nooma ah waxa tartaa muhiim noo ah birtan garbaha ayuu fiican tahay qaabeyshika u qaadisidna waa inaad madaxaaga ku aadisid ana garkana aad ka celisid marka waa dareemaysaa si aad iyo aad u dareemaysaa wiilahay so birtan waan ku bilaabaa mar walba waana jeclahay inaan sameeyo garbahana aad iyo aad ayay ugu fiican tahay birta tan waxaad ka samaynaysaa 15 jeer oo lagu dhuftay 5 yacni waxaan ula jeedaa waa 5 reps oo 5 set 5 reps next exercise waxaan noqonayaa dumbbell press waa one of the most popular marka shoulder ka samaynaysid aad iyo aad una shoulderka ugu fiican yahay isaga laftiisa so kana waa muhiim inaad sidoo kale aad 15 times 5 ka samaysid maxaa yeelay wuxuu u fiican yahay garbaha oo idil laakiin 15 times 5 marka samaysid muruq fiican ayaa dhisaysa marka hubi inaad exercise kan si fiican u samaysid marka samaynaysid inuu qof kula joog hadii aad culays qaadaysid hadda aniga qof ila ma joogin inaan iska duubayay and then culays yacna intii maxan qaaday intana awoodaa ula jeeda and then next exercise wuxuu inoo noqon doonaa I think inu yahay wire something called like wire del rice so wire del rice wa 15 times 5 samaynaysa isaga garbaha iyo xogeer trap ay ku jiraan garabka wali mana qaybtan dambana u fiican yahay aad iyo aad marka isku dayna 15 jeer isaga ka samaysid oo lagu luftay 5 hoga dhidid abu hard work yes next exercise isagana waxa uu noqon doonaa dumbbell front rise so isagana waa 15 times 5 every exercise waa 15 times 5 hadii aad rabtid inaad muruq tradistid waxaan ku xijiyay exercise kan oo dadka inta ugu badan aynan sameyn laakiin aniga aan aad iyo aad u jeclahay maxaa yeelay exercise kan marka sameynaysid awood yacna aad jirka la ku isticmaasho ma haysatid only waxaad isticmaalaysaa shoulder kaga maxaa yeelay lugahaagu way fidsan yihiin waad fadhisaa wax kale ma isticmaali kartid oo shoulder ka kaliya laakiin exercise sida kale waxa laga yaabaa xoogaa yar khiyaana inaad ku dirtido ama wax yar dhabar iyo wax aad ku dirtido wax isticmaashida laga yaabaa magtan laakiin kan waxa waa shoulder bis isticmaalis abti aad iyo aadan u jeclaa inaan waligaan aan exercise ka sameeyo next wuxuu noqonayaa tribe exercise oo ah kan lagu magacaabo talo maxaa lagu magacaabo jiray waxaa lagu magacaabo dumbbell shrug something like call ayaa la dhahaa so exercise kan aad iyo aad isagana u fiican yahay trapka markaa samaynaysid inkastoo aan trapka dhammaystirin videoga maxaa yeelay waqti dheeri qaadanaysa haddii aan shoulderka iyo trapka isku soo xijiyo exercise kana maanta wuxuu ahaa shoulder kaliya trapkuna wuu soo raacaa laakiin waxaan ku fikiray inaan exercise gooni iyo traps kasoo sameeyo insha allah waana kasoo diyaari doonaa isaga marka videoga aan soo sameeyay maantay wuxuu ahaa shoulder oo kaliya and then hal exercise oo kale ayaa noo dhimin kadibna waxa waaye xaafadahena iska aadeyna mise xaafadaha ka daawanaysiin dhib male yes marka dadkii dhahay intayn kala soo xiriirnaa waa arkaysaan dee meelaha meelahaas kasoo baxayaan waan ku yara dheeraada exercise-kan maxaa yeelay waxaan rabay inaan mar reps ka sameeyo adiga marka waxaa muhiimadaadu tahay muhiimaddu waxay tahay ka wadaa inaad 15 jeer oo lagu dhuftay 5 ka sameysid every exercise kan bushabka aan dambalkaasi ku sameynayana waa iska raaciyey
hayal shoulder wuxuu jira upper chest inuu ku jira chest waraana wuxuu jira laakiin aniga waxaan u jeeday markan inaan maxaa la jiray aan ku soo xiro exercise ka aan sameeyay markaan exercise walba aan sameeyo lugaha mooyay inta kale to waxaan u dhameyst u dibdhiga push up so push up kisa gana waa very important waxa waa exercise hadii aadan gym aadin hatta push up samayn kartaa isaga waa aadi ma ahan jirka koro dhan ayuu dhisaa marka waan iska jeclayna marka waan jeclahay inaan sameeyo exercise kan push up ka waana very important inaad sameyso ayaan kugula talilahaa welimana more reps fiidiyowgii intaas ayuu nagu egyahay maantay su-aasha horaa la isoo weydiiyey fiidiyowgan eh ka samey shoulderka fiidiyowga ka samey su-aashaas horaa la isoo weydiiyey adigana su-aalahaada insha allah ay soo weydiin doontid waan ogahay su-aalaha ay usafarisaa meesha waan rajaynayaa inaan ayadana fiidiyow kasoo sameeya haddii ay tahay su-aal macmuula marka waxaan ku leeyahay waqtigaaga ku raaxayso fiidiyowgana asxaabtaada la wadaag subscribe-na imaam la walaalkiin shucaay 8 baabood ku leysta